maalin diiriyo muddooyinka u dambeeyay ku xanuunsanayay gudaha magaalada Burco ayaa maanta waxaa deeq lacag ku wareejiyay ardaydii horey wax uga baran jirtay iskuulka mustaqbal ee magaalada Burco qadar lacageed oo dhan $2,220 oo ay ku wareejiyeen maalin diiriye sidoo kalena waxay baaq u direen ardaydii horey wax ugu soo bari jiray maalin diiriye iyo arrimahan ka hadlayeen waxay raadeen sidatan bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaa maxaydaysa hore loo sheegay ku wareejiyay lacagta $2,220 mustaqbal secondary school oo ay ugu horeeyaan ardayda aan magacooda ku hadlaayay baxay 2014-2015 oo afar galaas oo iminka iskuulka ka qalin jabiyay iyo afarta galaas ee iminka iskuulka jooga waxaan ugu baaqaynaa maxayday arday maamulka iskuulka tahay in dugsiga hoose iyo ardayda boardingka maxayday khaasatan horta dugsiga sare macallin ka shaqeyn jiray laakiin in hawshiisa laga qayb qaato oo aan maxayda hawshiisa halkaa lagu dhayalsan iskuulada kale iyo maxayda ardayda kale uu maalin kasta hor istaagay ardayga hadduu hal maalin hor istaagay maxayda qiime ugu fadhidaa macalin diiriye wada garanaynaa waxaa loo baahan yahay maanta wuxuu u baahan yahay tabarucaadka caafimaad waxaa loo baahan yahay hawshiisa in hoos loo eego qadar yar oo hawla oo ku saabsan wareejin lacageed oo hawshii la waday ee macalin diiriye ah kana socota bahda reer mustaqbal dugsiga sare ee secondary-ga iyo afartii galaas ee sanadadii ugu dambeeyay baxay ardaydaasa qadar yar oo lacag oo ay ugu talagaleen maanta macalinka doonayay inay ku wareejiyaan marka ugu horeysa macalinka ayaan insha allahu tacaala ilaahay caafimaad u weydiinayaa sareeca ilaahay ha caafiyo macalinka si degdega ardayda waxaan macnaa u soo ururiyey ilaahay iyagana halka ay ka soo saareen ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo ugu dambeynta iyaguna wax dhankooda ka dareen celiyey mid ka mid a guddida qabanqaabada macalin diiriye iyo sidoo kale macalin diiriye oo u mahad celiyey ardaydaasi soo gaadhsiisay deeqda lacageed waxaan u mahadnaqayaa ardayda kale guddiga ah ee arrinta ka daba shaqaysay ee soo habaysay ayaan u mahadnaqayaa caruurta lacagtan soo habaysay waxaan leeyahay ilaahay khayr ha idinku bedelo aniguna waxaan weeye waan idiin soo ducaynayaa markii walba ay tahay bahda mustaqbal oo haddeer aynu maxalkeeda aanu hayno arrinkeedii oo $2,230 macalinkoodii ku wareejiyey alla khayr ha siiyo ciwad khayr qaban ha ugu bedelo ardayda kale cabdul nuurina alla ha barakay iyagona lacagta ay wareejiyeen ardayda kale maxadkina way wareejiyeen iyo dhammaan arday kasta oo hor istaagay macalin diiriye waa dadaalayaan macalinkana waxa weeye caafimaadka ayaa muhima marka waxaan leenahay alla caafimaad mar walba taama ha siiyo waa nuux maxamed cabdi badcas 24 TV magaalada Burco.